وضعك كلمية وحض عينيك كلمية كرسيك أقول كلمية كلمية وكلمية حزبiga muhaafidka ee kulmiye ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo ku soo gabagabeeyay isu soo baxyadii iyo ololihii taageerayaasha xisbigaasi ku soo bandhigi jireen beerta xurriyadda magaalada Ceer Gaabo waxana saaka taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmiye isu soo baxoodi kala qayb galay wasiirada wasaaradaha Gaashaandhiga biyaha wasiiru dawladda ganacsiga iyo barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo Sanaag iyo waliba sidoo kale xildhibaano siyaasiyiin iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye waxaan ugu horeyn ba halkaasii kala hadlay taageerayaasha gudoomiyaha gobolka Sanaaga xisbiga kulmiye xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo gudoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi halkan waxaan ka dareeyaynaa xisbiga wadani barnaamijkiisu ugu dambeeyay rabshad buu magaalada ka geystay guriyo ay leeyihiin mas'uuliyiin xisbiga kulmiye kamida ayuu sheegay arrintaas waa sharci darro waa xisbi u faa'iideen foodada reer kulmiyo kulmiyo waa hooyo waa hooyadii Soomaaliland hooyana meel xulama kigo kulmiyo waa inaynu daarana waa inaynu farteena siina sidoo kalena waxa halkaas hadalkayseega kala dambeeyay barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo Sanaag xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka musharaxa maanta ay magaalada Muusebiix Cabdi waa ninka kale aan isleenahay waa ninka halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu gaarsiiyey Soomaaliland waa ninka gaarsiin karaa waa ninka beelaha Transplant uu samayn karaa waxaan maqlayay baarlamaanka Puntland oo yiri Sanaag iyo Sool doorasho ka dhiximayso halkan dad kale baa leh iyaga codaynaya madaxdooda dooranaya maamulkooda dooranaya hoggaankooda dooranaya waa dal la wada leeyahay waa dal dimuqraadi ah waa dal loo tartamo waa dal xisbiya ah waa xisbigii horumarinta horumarintaas oo eegta xaafadayda waxaan leeyahay waa kaa xisbigii kulmiye waxaan idin leeyahay horumarka soo raaca xisbiga kulmiye doorta hanoolaado mujaraha xisbiga kulmiye hanoolaado ha guulaysto xisbiyada yaryar ee ku hadaaqaya reernimada reernimadu ka dhadhamayso sannadka looma baahna looma baahna guushu waa kulmiye soo raaca kulmiyaynu ku doorayna mucaaridku waa cusub yihiin adduunka ayay mataqaana barwaqo ka dhigayaan wax walba qabanaynaa bay odhanayaan cid wax walba qaban kartaa ma jirto laakiin dowladdii waxqabadka ee Axmed Siilaanyo madaxda ka ahaa Muuse waxa ka go'an inuu halkii ka sii wado xisbiga kulmiye ha guulaysto Muuse Bixii iyo Sanici ha guulaystaan in yar waxaan odhanayaa walaga Puntland ee kalbadle halka kala hashayto waxa weeye waxba ka dhici maayaan waxaan leenahay waa beentiin waa beentiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida kampaynka gobolka Sanaag xildhibaan Ruush Carraale wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo waliba sidoo kale wasiirka wasaaradda Gaashaandhiga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami tacabkeenu ma khasaaroobayo waxaynoo ballanaa 13ka bisha waynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa kulmiye aynu ku hubsanno waynu ku doorano Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saydici soo aynka maaha xisbiga kulmiye ha noolaado xisbiga kulmiye ha guuleysto 13ka bisha 12aad maalinta Isniinta farteena iyo codkeenna halkeenu ku hubsanaynaa halkeenu ku hubsanaynaa laakiin waxaan leeyahay qoolyaha saacadda u dambaysay lagu kala baxay ee waliba xaafadayna ka soo jeedey wadani oo oranayo waxa weeyaan waa la idinka tagay waa la idinka tagay ogahay waa la idinka guuleysanaya shacabkuna waa tashaday takaro kalena dad cilmi ahaan u yaqaana baanu jumin kara marka dadkan law boqolkii boqol baa laga wataa boqolkii lixdan baa laga wataa waa hadal suuqiya aan sugno natiijadu intay soo baxayso cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceer Gaabo.